xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland u matali doona gobolka Sanaaga ayaa waxaa hadhay sharafeed ballaaran oo aan nooceeda hore loo arag loogu qabtay deegaanka beeraleyda ah ee Gaacidhe ee waqooyiga magaalada Cerigabo. Hadhay sharafeedani oo ay soo qaban qaabiyeen waayeelka deegaankaasi iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin ayaa waxaa ka soo qayb galay waayeel boqorro, madax dhaqameed dhalinyaro iyo aqoon-yahan. waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay salaadiin boqorro, waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi iyagoo halkaasi idil ahaantoodba xildhibaanada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo waxqabadka gobolka Sanaag. wakiilada dalkiini dadkiini Gaacidh idinkoo isku mid ah baa joogtaan, waxaanu leenahay way idinku soo dhaweynaynaa. wakiilada oo isku duuban oo hadhowtood aanu ka filayno saa isugu duubnaan doonaan baan maanta halka kan aad iyo aad soo dhaweynayna. waxaanu leenahay waa noo guul maanta xildhibaanadii gobolka Sanaag ka soo baxay ee golaha baarlamaanka oo isku duuban oo dhammaantood halka wada fadhiya. guul baanu leenahay, waa guul u soo hayatay gobolka Sanaag baanu leenahay. waxa halka ay ka turjumaysaa in halka ay tawfiiq iyo isku duubnaan iyo dad midaysan ay yihiin nimankaas. soo dhawaadaanu leenahay, idina waa aragtaan dalkii iyo dadkii. maadaama deegaamadii maanta saa isugu duuban tihiin waxaanu idinku ducaynaynaa kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda in Ilaahay idinka dhigo. dhawaada baanu leenahay. waxaan leeyahay sida ay isugu duuban tihiin inay isugu duubnaataan ilaa iyo inta aad meel kale ku tegaysaan, sidaasaanu idinku boorinaynaa. assalaamu ka soo jeedo xildhibaan Khadar Cali Xakiin inaanu halkan ku casuuno, ku maamuusno, ku sharafno xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Sanaag. reerku wuxuu leeyahay deegaan ballaaran buu leeyahay, laakiin halkan waxaanu ku doornay, halkani waa khasnadii reerka, waxaanu ku soo casuunnaa cidda aanu jecelnahay. gobolka saa u quruxda badan iyo deegaanka saa u quruxda badan waxyaabaha la hadhay waxaa ka mid ah wadooyinka. runtii inaad kula xisaabtantaan cidda ay khusayso wixii aynu miisaaniyadda qaranka xaq ugu leenahay aad gobolkeenna u soo dhicisaan. horena dardaaranka waa laydin siiyey. idinkoo isku duuban waa inaad yeelataan xafiis midaysan oo xildhibaanada gobolka Sanaaga oo caasimadda ku yaala oo degmo kasta oo ka mida meelihii laydinka soo doortay ku yaala oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira ay dadku soo gaadhayaan laydinku soo ururiyo. anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Cerigabo, annaguna waa midaysannahay. waxaanu u shaqayn doonaa degmada Cerigabo, iyagaan kaga wakiilay afka aan ku hadlayo. kuwa baarlamaankana waa wada shaqayn doonaa. horumarka Sanaagna wuxuu ka bilaabmayaa sida ay xildhibaanada golaha baarlamaanka u midaysan yihiin. waxaad tihiin rag aqoon-yahan ah, waxaad tihiin raggii hormuudka u ahaa maanta guud ahaan Somaliland oo dhan. waxaanu idinka rajaynaynaa Somaliland waa la kala qoqobay, gebi ahaan galbeed bay aaday. maanta inay idinku xaqii reer Somaliland gaar ahaan reer Sanaag inaad soo dhicisaan 12 xildhibaan baan idinka rajaynaya. xisbiyo kala duwan baa ka soo baxdeen, xisbi waliba xeer gaar uu leeyahay. idinka hal xeer baa idinka dhaxeeya, annagana inoo dhaxeeya waa xeerka reer Sanaag. Sanaag mida oo aad majraa u qabataan mustaqbalkeeda siyaasadeed, mustaqbalkeeda dhaqaale iyo mustaqbalkeeda horumarba. u dooranay sidii raggii horeba sheegay inay qarankana wax u qabtaan oo halka kaga beegan ay wax uga qabtaan, gobol Sanaagna ay wax u qabtaan. golaha wakiilada ee laga doortay gobolka aqoonta aan u qabo iyo aragtida ii muuqata ee aan ku arko ama u muuqata ama habsami u socodkooda waa xulkii xalkii maaha, waa xulkii Sanaag. waxa weeye wax laydi odhan doonaa yaa isku soo kiin daray. waxa idinka horreeyey runta marka laga hadlo golaha wakiilada iyo guurtidaba reer Sanaag cidda ugu jirta ma ahayn cid ka soo baxday waajibkii la faray. waxaanu rabnaa oo laydinkula dardaarmayaa inaa waajibkiina ka soo baxdaan. kaliya u mahad celinaya sida sharafta leh ee deegaanka loogu soo dhaweeyay ee qiimaha iyo qaayaha leh ayaan ka mahad celinayaa. wadadii tabca waa aragteen, qorshaha ku darsan xildhibaano wadada tabca waa aragteen, halka soo marteen rafka halka inanta ku umusha ama fool qaada bartaasan rabka ka qaadnaa oo halkaas laga la baxaa.
inaa qorshaha u horeeya marka halkaa ku noqotaan baanu idinka rabnaa inaan nala dhaqaajiso. waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo xildhibaanada kale ee hadhimo sharafeedan in lagu soo maamusay iyagoo halkaasi ka ballan qaaday waxqabadka ay u qaban doonaan deegaankani Qaacidhe. taas waa ka howlgelaya ballankayga tahay in wadada aan hagaajiyo hareed ka soo dhacaysa ilaa imanaysa Qaacidhe imanaysa wadada waa ka howlgelaynaa awoodayadan saaraya idinkuna waxaad ku talagelaysaan inaad shaqaalaha iyo naftaba u hurtaan. amniga haddii aynu gacmaha iska qabsanno inta kalena waa keenaynaa waana helaynaa. waxaa loo baahan yahay xildhibaanadeeda oo keliya inaan lana oran gobolkii horumarkiisii keena laakiin waxaa loo baahan yahay cuqaasha iyo dadkuba inay nagala shaqeeyaan. waxa weeye horta dardaaranka waanu qaadanaa insha Allah laakiin waxay ogaataan dawladahan isaga keen dambeeyay markay bulshada furfurayaan meesha kaliya ka furfuraan madax dhaqameedka baanada kaliya ee dadka loo isticmaalaa waa madax dhaqameedka marka anagu waa sadkaynaynaa yaan idinku baanaha noqonina. annaguna haddii la yidhaa hadalkaygu isku duubnaanaya 12 xildhibaan waxaan ku ballan qaadnay inaanu gobolkan ku soo noqnoqonayno aananu ka maqnaanayn waxaanu ku ballan qaadnay inaan xafiis ka furanayno aanu si joogto ah dadka xiriir ula yeelano haddii la yidhaa waxaan ballan qaadanaa inaan ka shaqayno oo aan ku shaqeeyo oo la shaqeeyo xildhibaan Khadar iyo maxaa xildhibaanada kale ee gobolka soo jeedaba tan iyo meelaha kale ee gobolka ka tirsanba baahiyaadka ay leeyihiin annagoo priority kala siinayna keeba ugu muhiimsan hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay haddii ay waddo tahayba aad iyo aad baan inta isugu hawleynaa. maxaa la marka waxaan ku talin lahaa waxaa jira wadamo badan oo hadda waddankeena dalxiis iyo shaqaba u yimaada hay'ad badan baa inala degan haddaynu wadada hagaajisan lahayn waxay noqon lahayd goob dalxiis oo indhaha dadkana soo jiidata soo noqdo runtii waa meel mudan inaan la suqayaraysan. baarlamaanka madaxweyne wax faragelin ah ku samay fursad si baarlamaanka 280 xildhibaan soo baxay fursad si wax haba yaraatee laalusha hawla iman wax haba yaraatee corruption hawla iman wax haba yaraatee faragelin aad ku samaysaa madaxweyne ay jirin 280 ka sida fursad ugu siisay waxaad u daysaa inay doortaan ciddii hogaamin lahayd haddii aad jujuub ku samayso haddii aad ku jibaarto haddii aad ku khasabto cid aanay doonistooda hore ahayn inay doortaan taasi waxay wax weyn u dhimaysaa waxqabadka baarlamaanka la doortay 280 ma ilaawi karo inaan u mahadnaqo dad badan oo iska garab taagay. ugu dambeyntii xildhibaanadani ayaa markii ay soo gabagabowday munaasabadaasi waxa ay kormeereen MCH ka deegaankaasi Warsame Kaaf Cabdirashiid Aadan Erigabo Goobjoog TV.